بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوغادا وركي عالم كودين كيمان اي كارسن تي في استوديو سامقال دا لندن قدوبادا وركي دين كوهينا وحا كمي دا شر لوغا هل يوغي دي سعود كايها سياسة دا سومالي ايا ما انت كفرمي مقال دا مقدشو ايدو شر كاسي انتو سعون ايا لوغا هل دونو ايها سياسة دا دالك سومالي لوغا سنه سو سعطا مدحوينها مامل كاحبين يا حيب وكسوغن مقالة مقدشو اسنا مركانا كاقيب قلي شركة اي كتالنتا سومالي ايا ما انت سوق بقبيي حبناها قوله وزيرة دا اساقو ما انت كودا واقعي حبنا كتمد نقونا يا قوله اسا وزيرة دا قوله وكيلة دا سومالي لنا يا ما انت انسحيي حرر اي كمديهين كان غرينة دا يوليبا مضاح دا سري يدو ما انت كولن كايكو يشين مقالة هرقيسا يكو انسحيين قرشي اشاسي محكمه سره ee qaranka ayaa maanta shaacisay in ay go'aanka madanbeysa ay ka gaartay muran khilaaf dhaliyay in muddo u dhaxeeyay maamulka gobolka Banaadir iyo mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho kaas oo la xiriiray muran dhuleed ku saabsan gobolka Banaadir maamulka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay natiijo xumo ay ka dareemayaan qaar ka mid ah dhaawacyada ku jira isbitaalkaasi oo kuwaas oo wax looga qaban waayay gudaha dalka Soomaaliya akhbaraadka caalamkan waxa ka mid ah shirki uga soconaya magaalada Qaahira wasiirada arrimaha dibadda jaamacadda Carabta ayaa waxa ay murtiyeed ay ka soo saareen ku sheegeen in aanay xalku aanay ku jirin duulaan lagu qaado dalkaasi Suuriya kadib markii dawladda reer galbeedku ay sheegeen in dawladda Bashar al-Assad ay ku qaadayaan duulaan ay ku sheegeen inay ku duqeynayaan ciidamada militariga ee Bashar al-Assad